السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابي منو بجوك تمام ولا شين سورة لكي تشنل كوا تشنل كيني سورة لكي تشنل ما تي شاء الله هو نظا فضير إيه خالير وقروق إيه إيه خول مامتك هو يد من قبل الله عبا حنيا إيه ولا لهي ما توحني لقيف سنايا فيديو وير هدو إلى إيه إن شاء الله ما دام فيديو يدني قصد ده هي إن هو ين أن هيو نبرمر بعذر دار أن سميستو إن شاء الله حدنا إن حنرجينا يا إنا مركز توا inta oo diida ay inta krankiga aan soo gelin karo dhiirigelinta gabdhaha iyo kor isku qaadida ee muraayada gurku waa qolka ilmaha baashar ayaan ku tirtiraya gurku dhan muraayada baashar ayaan ku tirsirtaa ee qolka ilmaha waa aragtay in qolka kale waa ka wasaq badan yahay ee maadaama waxa la soo cunaa wal soo urida muraayada la qabsanaa muraayada dhan waxay noqonay dust aad iyo wasaqubiisa haddana maxaa kaaga sii daran gurku hoose ayaa deganahay ee waxa kaaga sii daran boorka barka host kaga soo gelay muraayadaas markas isbuuc kasto waa tirtiraa isbuuc kasto waa tirtiraa marka waxa soo gelay boor hadaa qofka marka isbuuc iyo mar hadaa tirtirinin waxay noqonaysaa ilmihi inay maareeytay boor u soo galo guriga dhan boor noqdo daah marka qaad boor ka boodo maareeyta guriga dhan maad dhan marka tirtirin nadiif kuma noqonayo laakiin marka muraayadaha iyo daaqada marka iska nadiifis guriga nadiif ayuu ku noqonayo anagana kuma sii jirno waxaan deganahay guriga hoose marka muraayada maad way idigu saar muraayada marka tirtiray waxaan sameeyaa muraayad dhan waa wareejiyati oo xoro oo gadaal xigta ee hore soo mariyaasa u tirtiro waa aragtay meesha yarta ay ku fadhiday wajidaal saas uu soo noqday 1 week aan ka maqnaa bas isbuuc walba waa tirtiraa axad walba inaan tirtiramaad waa axad maalinka nadaafada guriga waay axad walba waa tirtiraa saas ayuu hadar noqday because maxaa waay back in aan noodhow meeshaas uu ujeeda baawurku beysan yahay baawurta inta soo gelis wuu kala fureynaysaa backinkaasa la gela boorkii ba waxaa noodhow laamigay markaasa waxaan ku dhahay daaqadaas haddaadan tirtirin guriga waa laga kala cararaayaa sanboor sanka ilmaha xirmaayo hargab kama baxayaan marka laakiin markas hadda iska tirtir guru nadiif ku noqonaya marka insha Allah walaalahay videoyada maalmaha waa soo daahiyay maadaama iska jucjucsana xoogaa maaragta iska ahaa qof maarad waxa iska dardareemay xanuun yaryar marka saas la jilgeed ilmihii weeriyihiin saas la jilgeed marka video ay tan xoogaa waa hakiyay waxaas dhahay waqtiga markuu ku saabaxalay maaragtay insha Allah walaalaha la qaybso waxa awoodid waqtiga duu ku saabixi waayeen insha Allah ayay ku dareemi doonaan insha Allah walaalaha isku soo duceyna meel walba aan joogno inta caafimaad qabti ilaahay loo siyaadiyo inta xanuunsan inuu ilaahay noo caafiyo markasta caafimaadka ayaa dad lagu yahay bini'aadankana waxaa waaysan ku neeflaadaa tahay maaragtay waa qofka bini'aadanku isku marna xanuunsanaa marna fiicnaanaya marba waa iska sii marka alxamdulillaah marka soo xistaa alxamdulillaah kulana marka maada daaqad way idigu xoga way taagmata ma aqaan waxay rabtaa in ooliyada lagu buufiyo geesa looga buufiyo sida maaragta ay u jilicdo because mar walba aniga un baatirtiro kaliya baatirtiro laakiin marka saano kala u adkaato waxaan soo gataa bal yaraa soo gataa oo guriga ii taalo inaan la soo qaybsada arabi la kaadana way noqon weysay geesahaas uga buufiya marka orood igu soconay wirr ay leedahay marka maad wiiga adkaatay oo waxay rtaa saliidiida bahasha waxa isticmaalana gasac oo ooliyo ku jirta ooliyo cad waaye saliidiisida saliidii ay tahay gasaca waa lagu soo gadaa waxaa kasoo gada aligindaha kasoo gada sida albaabado kale daaqadaha kale meelaha biraho kale sikilka ilmaha wataan oo kale meeshii iska kii taagto sida vaganka marka riixayo kale lugaha iga adkaado waa ku buufiyaa xadhood wuxuu noqonaa wixii uu ku urdaaya marka daaqad waa soo gadiyaa markaa soo gadinaayo waxa waay inta adii kala gadaal u wareegatid waxay noqon gadaal lakasoo tii marka daaqadeen way isgadiyaan waa gadinaya gadiska qaybti oo banaanka xigta ayaa hadda tirtiruwaya gudaha ka tirtiruwaya because waa soo gadiyay daaqad dhan waa soo kala gadiyay marka waa aqo ujeedaan baashasa ku buufiyey tii kalena waa ku tirtiraayo waa dhaqaaya horta koo waa nadiifinaya gacmaha ilmihii boorkii banaankii marka alxamdulillaah waxa waaye ilmo markii ku joogaan daaqadaha iyo derbiyada markasta way kaa wasaqeyna laakiin haddaada daba urdin oo markiiba aada tirtirin markas waxaa waaye halaga kala cararay noqonaysaa marka insha Allah walaalahay waa ujeeda daaqada hadda tirtiray waxaa kasoo qaada wasaq waxaas wasaqa kasoo qaaday haddii lagu daayo waxaas isbuuc bil ee noqoto daaqadaas dhan xal wax lagama dhex arki karo had mujisay nadiif oo tashimbira banaanka maraayan la arkaya marka hadhowdii waxay noqonay heer wax laga dhex arki waayo in daaqada marka taagana haddii caad iga galo ma jecel waxaan jecel daaqada nadiif inay ahaadaan marka mar walba marka ilmo joogaan tan horta qolka ilmaha isbuuc aan tirtiraa mid iigu daran waxay tahay tan jikada isbuuc ma gaarsiiso labo maalin saddex maalin ba inaad tirtira waay labo maalin marka joogo maalmaalna bishalo ayaan tirtira maatoo tirkalo
tirtira maalmaan la maalin kasto tirtira kaso xawaay ma meesha ku badanahay laakiin qolkan lagu ma bandho xawaay ilmaha way soo jiifinay mar mar ay soo ordaan oo iga soo fakadaan oo qolka igu dheelayaan dad imaadaan badanaa ilmaha dad markii ma qolkii galaan qolka galaan markaas intay daaqada korkoraan moogii qolka jiifka badanaa uu badbaadaa laakiin meesha badbaadin waa jikada jikada mar walba waa ku jirnaa marka daaqada xoogaa way iga adkaatay maatay way dib u saax waxay rabtaa inay baasheeda lagu shubo ooliyadeeda geesaha looga shubo si ay u orodo durbo way mar walba markaa tirtid is adkeynaya baasha adeeda saliid aada raacinin oo saliidiida aada siinin way adkaanaysa bikaas waxaan waa biro islaafaay mugta mar walba soconaayo biriin waxay rabaan in maaragtay la hagaajiyo ayay rabaan marka insha allah walaalahay maata waxaa waaye nadaafada iyo dhiirigelintii iyo maata hoosha maxaa guriga ka qabtay maadaama maalmaha iska caajisnaa walaa caajis badan aan dareemooya korka ay xanuunaayo aniga dhan maaragtay waxaan dareemooya laba isbuuc ayaa waxaan dareemooya madaxu zaa-id ii xanuunaayo korku zaa-id ii xanuunaayo waxyaaba xoogaa iska dareemooya aan wal aan dareemi jirin laakiin alxamdulilah insha allah waa la caafimaadaya marka saas la ajilgeedaan fideyoodii iskaga gaabiyey oo fideyoodii maaragtay aan u awoodi waa inaan isku soo daba xiro marka insha allah walaalahay isku soo duceyno ana isoo duceyn idinkana nii soo duceyneyna nii soo duceynaya insha allah biidnillah marka aan dareemaayo caafimaad insha allah video waxaan ka gaaro waa nii soo gelin doonaa walaalahay qaaligaasa igu xirantin aada iga mahad celinaya markasta waynoo socotaa dhiirigelintii waynoo socotaa wax isku sheedi daaqad sayi dhibeys ma ujeediino maanta nafta iga gedisay nafta awal saas marka usoo qabta way soo ordi jirtay tarar ay soo dhi jirtay bikaos waxay rabtaa baasheeda in lagu shubo ooliyadeedii ooliyadeedii in lagu shubay rabtaa marka way adkaatay in baasheeda lagu shubay rabtaa hashina gasacii hadda waa dhammaadin loosoo gaday rabtaa gasaceeda marka saasaan usoo dirtiraa daaqada iskaga soo nadiifina oon iskaga soo hagaajin doona marka waxaa kusoo xiraa farsamo si farsama kusoo xira ujeedaan hadda marka qeybta kale waagodaal waan soo nadiifin mujeed soo hadda nadiif u tahay qeybtan hore wax badan igama qaadanayso marka hal mara tararka siinaa nadiifinaya daaqadaha marka ku nadiif ku yihiin guriga nadiif ayuu ku noqonaya wa ujeedan baawurta agteena marayso waxaa guriga hoose guriga hoose wax ka wasaq badan malaha hadda guryaha koraan doorbidaaya haddiiba gurigaan ka guuraya hadda guri raadisan badanaa ku jira waxaan jecla inaan gurigaan ka guuro maadaama ay jikadiisa cariiri igu tahay beyadiisa cariiri igu tahay guriga weyn inaan dego inaan guri koowaad dego dambama rabo hadduu ilaahay yiraahdo labaad iyo saddexaad inaan dego marka insha allah video xiiso badan ayaa noo soo socda insha allah janaalka taa ku cusubta subscribe sar lagre share gre la share gre gabdhaha walaalahay ay guryaha joogaan siday maaragtay dhiirigelin uga helaan siday maaragtay sheegay waxyaaba badan uga faa'iideen saasaan daaqada nadiif uga soo dhiga insha allah videoda badan ayaan isoo wada hadduu ilaahay yiraahdo gabdha walaalahay waxyaaba badan ila soo qaybsadeen waxaan rabaa inaan dharka dhan maata ka bedelo yaa ujeedaan dharkaan dhaqaaya safoa meeshaan galo iga soo dabageliy maa socod baranaysaa socodka inkastoo naga soo daahay haddana maaragtay derbiyadii ku soconaysaa waxay qabsanaysaa meelaha meelba meel u gudbinaysaa derbiga meeshaan galab iga soo dabgelay jikadan galab iga soo dabgelay qolkaa galab iga soo dabgelay fadhigaa galab iga soo dabgelay waa iga dabadaashisa u socota miskiinta marka waxaan sameynayaa bahasha oo maaragtay waa nala qaybsada bahashan cadda waa bahasha bacda eh korna marada ka saaran ee badanaa ilmaha maaragtay sariirta laga xijiyo joodar inay kaa wasaqoobin marka waa qaada aniga isbuuc walba waan dhaqaa waayo waa kuleel way ku dhididayaan ilmihii markay ku dhididaan wixii iska saarnaato iska saarnaato xadhi waxaa laga yaabaa inay guriga kutaan kaaga dhalato inay guriga bahala kaaga dhashaan inuu guriga sheer iyo maaragta wax kale ku imaado marka waxaan sameeyaa sariirta waxaa saaran oo ilmaha dhaanba isbuuci maraan dabada ka galaa macalaa bustaha waan dhaqaa marka digaagan yarkaaya fridge waxaan kasoo bixiyay fridgeerka xalay ayaan wax marmariyey oo sameeyey fridgeka ayaan geliyay qeybta barafka ayaan geliyay marka waa hal xabo isleh oo iswada soo marka la jarjarna sideedaan rabaa inaan ku geliyay marka maata qada fududaan karsanayo aduu ilaahay yiraa lakin digaagaas lanila wadaagaya qadada kale nila wadaagaya digaagaas aan u karinaya digaaga waxa ay qabtay mataqaanin key alaabta gadogadoontoy la dhihi jiray marka waxaan sameynaya shabaqaasaan ku sameynaya saxanka kuma sameynaya saxanka hoose iska gelinaya wa ujeedaan saxanka hoosean gelinaya hoos waxaan gelinayaa sida ugu soo daato dhacaanka ugu soo daato in fornada hoosteeda ay iga wasaquubin ayadana waxaan saaraa fornada birtan saaraa birta nadiif oo soo dhaqay fornada way dhaqan tahay birtan saaraya birta markan saaro way gududineysaa waxay u gududineysaa si kal ilaaba qurux ay gududineysa alaabta gadogadoontoyda lii jirto birta lagu duwi jiray kenya camal ay noqonaysaa marka insha allah saas aan usoo sameynaa safan ujeedaa meeshaasay soo urdusa fornada ma kululaan hadda shiday laakiin waan ka qabanaya waxaa waaye haddii kale markay kululaad saas u qabsanaysaa marka waxaan dhaqaya bahaladan aan dhaqaya walaalahay bahaladan bahasha bahalada rabadaanka soo gadaya waa taqaaniin mar walba markaan wax ku isticmaalo oon dhammeeyo
oo waxaan ku isticmaalaa ii dhammaadan waan dhaqaa ee kuma shubo ilaa ay aan dhaqo. Waayo hadday maaragtay wixii intaa maaragtay aad markii kaaga dhamaada mid kale ku shubta, wixii kaaga dhamaada mid kale ku aada dhaqin, wixii isbeddel ayay yeelanayaan. Waxaan waxaa laga yaabaa cuntada ku shubta inay shiirto, inay kaa urto, sida timirto kale isbeddesho. Laakiin markaan wixii ka dhammeeyo waxaan sameeyaa hal mar, waan dhaqaa, waan waraa, waan qalajiyaa, haddana meeshoodan ku safaa, kadib waxaan isticmaalaya ayaan ku shubaa. Siday maaragtay weelashii ay kugu qurux badnaadaan, ay weelashii kaaga noqon weelal wasaqaho, qofkii soo galo wasaqdii gacmihiaga aad ku taataabinaysa uuna arkinuno, ee weelal cleanaho dhalaalay ay kugu noqdaan mar walbaba, ee waa inaad gacanta mar walbaba iskaga haysatid. Maaragtay oo marka wax ka isticmaashidba horeyba ay ka biiraacisid, marka wax ka isticmaashidba hore ay ka biiraacisid. Marka insha allah weelashaas yarkaan soo habeynaya, insha allah fiidiyo waxaa soo socda fiidiyodan kusoo xigaan. Gabdho walaalahay ila soo qaybsadeen sheekooyin maaragtay aan rabo inaan ka hadlo, ee gabdho igu xiran ee badanaa isoo iga socodsadeen inta badanna sheekooyinka waa ka gaabsadaa. Waayo probleemada ma jecli inaad sheegsheego, waayo markasta markii probleem layla soo wadaago aada ayaa murugo u dareemaa, aada ayaan tiiraanya u dareemaa. Dad badan ayaa sheekooyin gabdho badan ila soo wadaageen, sheekooyin qisab dhab ahoo maaragtay ku taabanayso ay murugo kuu keenaysa, qaarkood aan ka seexan waayo hurdo la-aan igu rido. Marka insha allah biidnillaah gabdhahan ay dhahaan, maadaama ay dad badan kugu xiran yihiin walaalay, wacyigelin ayay ka tahay sida dad kale waxaan u sameyn, la qaybso walaalahaaga, la sheergaree insha allah. Marka insha allah inaan lasoo sheergareeyo sida hooyooyin ilmo lagu dhibo kale, waxyaaba badan insha allah haduu ilaahay yiraa fiidiyodana ugu xigi doono, waxay noqon doontaa sheekooyin gabdha inaan soo qaato. Markastana maaragtay waxaan jeclahay inaan ka hadla aniga dumarka, waayo waxaan dumarka uga hadlaa. Markasta waxaan jeclaa meesha naga qalloocan, inaan iska toosino waxyaabaha anaga aan tabayno dhan, inaan maaragtay anaga aan iska samayn karno. Laakiin markastaba haddaa anaga caada isku noqono, markastaba anaga haddaa isfaqoqno, markastaba anaga haddaa maaragtay qofkeenaba qofka kale uu maaragtay fiiriyo muxuu haystaa, muxuu yeelay, muxuu kusoo gatay, muxuu qa mina, waxay noqonaysaa problem aada u badan. Waxyaabo badan oo laga baxa ayaa jiro, adduunku uu isbedelay, waa la ilbaxay, adduunku sii weynaaday, dadkii maaragtay maasha allah isbedeleen. Marka waxyaabo badan ayaa jiro, wixii ay dhahay caruurnimo kugu dhaceen hortore waa wax iska caadi, laakiin wax adoo qof weyn ina qof kale walaalka ay ku xadgudubtid waa wax qalad ah. Marka insha allah xadgudubka inaan badanaa iska ilaalino, inaan maaragtay isheeg ogow markastana ku talagal qofkan walaalka ah maata wax ku dhacay. Haddaad adiga in ugu yeeshid ama aad ku aflagaadaysid ama magac uga dhigtid, beri adiga ayay hoostaada taallaa, adiga ayay ku imaaneysaa, waayo ma ogid meel lagu soo jiraba. Markasta marka qof walaalka hadduu problem ku dhaco, waa inaad garab taagnaataa, waa inaad waxa ka xalin kartid ka xalisaa. Haddaad intiba u awoodin, waa inaad afkaaga ka haysataa, afkaaga ka reebataa, aada aflagaadaynin, waayo ma garan kartid waxaan waxay siday ku dhaceen, ma ogid adiga ma tihid qofkii waxay ku dhaceen siday, micnaha qalada ma aha inaad dadkii ugu sii safirtid. Marka insha allah istooriyadaas dhan aan ila soo qaybsan doona, ay gabdho aada iiga murjiyay ay tahay. Marka walaalahay halkaasaan kusoo warwaray, hadduu ilaahay yiraahdo insha allah, waxaan rajaynayaa inaan kuwa wax isfahansiino, kuwa wax kala qaato, kuwa maaragtay iswaaniyo, kuwa xumaanta iska reeba inaan noqon doono insha allah biidnillah. Jikada waa iska nadiif, fool badan ma u baahna, waayo ani badanaa habeenka ayaan hawsha qabtaa, waan ii sheegaa. Inta badan hawsha habeenka ayaan iska qabtaa, maalinka markaan soo tooso si hawsha iga yaraato, aan waxyaabahayga kale u samaysto. Marka jikada maalinba la taagan waa lagu daalayaa, aada ayaa trool lagu noqonayaa, guri hoolka ma dhammaato. Waa kana hoos ayaan soo degay, walaalahay maanta waxaa u jeedaan dharkii ayaan dhaqooya gurigii dilmuraaydii ayaan tirtirooya, dharkii ayaan dhaqooya, qadadana waa karinooya. Marka hawshii maxay kugu kala fududanaysaa? Mid inaan la qaybsana rabaa maata, waxaan ugu soo diray video hore kusoo qaatay meesha dharka lagu dhaqo, sidan ayay kaliin utahay markaa kugu soo gelisid. Hadhow qofkii iga horreeyay san ayay u nadiifiyey. Marka waxaa lagaa rabaa hadhow markaa ka baxaysid inaad sidii aa maaragtay qofkii ka horreeyay u nadiifisid. Badanaa dacwo ayaa ka imaato meelaha dharka lagu dhaqana, anaga markaa qurba joognahay, haddii ajaanibta ku badan tahay waxaana la dhahaa maxaa meesha u nadiifin weysaan, markaa dharka ku dhaqataa maa meesha iska nadiifisaan, dadka ajaanibta ah maaragtay waa wasaq badan yihiin, ma iska nadiifiyaan. Dhan waxaan ku shubaya oomadaas dharka cadcada loogu talagalay, oomadaas ayaan ku shubaya.
inna la dhibsada ma aha wax yar easy in lagu dhibsada ma aha markasta ku tala gal marka aad igu waxa ka soo bixiso hooshada soo dhameysatid inay sidee ahayd baa wixii aa isticmaashay sidee ahaayeen inaad ku celisid waayo magac dhan ayaa u taagan tahay waxaa laga yaabaa meesha aad deganto dhan inaad adiga shaqsi soomaaliya ka degan tahay marka laakiin haddii meesha wasaqa ka tagtid magacii oo dhan aad ku ciyaareysaa marka insha allah waxaa maatan ila qabsana dharkasaan dhaqooyo iyo maatay meeshaas markaan isticmaalo sidaa ugu tegi doono hadduu ilaahay yiraahdo ma ayadoo wasaqa ka tegi doona mise ayadoo nadiifa ayaan ka tegi doonaa muhiimadda waa intaas marka dharka cadcad leen ku ridaa marka ugu horeyso dharka iskuma dhaqaay dhar walbo intay kalar ayay ka kooban yihiin ayaan isugu ridaayaa kuwa cadaad kuwa isku dhaqaaya kuwa maaragtay baatiyadoo kale kaa qabo hadda guduudkaasoo kale ujeeda wuu baxayaa guduud guduud lay u raadinayaa waxyaabaha maaragtay iskuba adiga dharka isku halaabayaan marka dhar walbo gooniya u dhaqa kuwa ilmaha gooniya u dhaqa kuwa xaaji gooniya u dhaqa kuwa dhar gooniya u dhaqa kuwa ilmaha loo gogolay gooniya u dhaqa siday maaragtay dharkii u noqdaan inay dharkii nadiif kale noqdaano inay wax isku liinbaxa inay noqonin insha allah saasaan ugu daaranayo waa iskaga tegaya hawshiiday ay qabsanaya kuwaasaa meeshas ii yaala xadhow ayaan kusoo laabanaya dharkii ilmaha ayaa ii yaalo xadhow ayaan kusoo laabanaya xadhow ayaan markaan ka bixinaa insha allah arki doona hadduu ilaahay yiraahdo waakana insha allah waa soo xiraya waa kasoo tegaya meeshaas hoose anaga dhar ku dhaqanaa guriga kor way ii saaran tahay mid dharka dhaqda ay saaran lakin hoos ayaan ka jecla hoos waxaa ugu jecla waxay tahay qalajisaa taalo laba qalajisaa taalo guriga ujeedaa walaalahay fadhiga saan ayaan ka dhigta aniga fadhigayga waa iska holof aa la dhahaba bacweynaa la dhaha badanaa ma jeclaan alaabaha laisku keenkeeno gurigiina cariiri laga dhigo ina maarata inta wax la dhig inta wax la dhigo markay ilma joogaan waxaan jecla relagasi mihi banaanka iyo gurigi markay joogaan inay laba mid ay kala noqoto ay ku heli karaan sbace ay ku cayaaraan waxaan sameeyey marka samar waaye rooga waan laabay meel ayaan dhigay kuleel ayaa noo jira zaaide marka meesha waa kasoo tirtiray waa kasoo hagaajiyay hal maarata carre ah dhulkama taalo bahlada yarkaa ee daraad kusoo dhigeen aad ayay u jecelyihiin ay soo qaateen banuuniyay ku dheelaan xaggii xaggay kale tagayaan banuunta uu isku baasaayaan wuxuu leeyay hormuud uu leeyay hormuudkaas aa laiskaga baasaayaa marka laba gool ay ku kala sameystaan marka meeshoodaas u nadiifinayaan waxay kaga nasanayaan tvga badan ay fiirsanayaan waxay kaga uga nasanaysaa inay ku dhibaan kaga nasanaysaa maatan inay ku daba taagnaada ku dhibaan dabaorta ooyaan meeshaas istaagaa mid xagga goolkiis ugu sameynaya midna inta banuuntaas haysta waa isku baasbaasaayaan marka bulbulbulbul roogina waa ka qaada roog markuu yaalo bahladan kuma soconayan way istaagayaan rooga kuma dhex socon karaan marka dhulka waxaan u sameeyey inaan ka qaado roogi dhulkooda u nadiifiyo oo usoo tirtiro aan carar lahayn hawadooda nadiifka ay kusoo dhacda gurigooda nadiif u dhiga halkaas aan kala dhigaa saas u dheelaya marka banuunta saas iskuu baasaya bahasha banuunta soo qabana hormuudkaasaa lagu raadinaa ayadaa soo qabanayso wuu u baasaa ay isagana usoo baasaa marka wixii iga mashquulayan tvgina waa uga nasanaya maskaxda ka daalinaya anigana waa uga nasanayaayo maxaa waay hooyo kan iga celi kan iga celi kan iga celi ma dareemayo inay labadooda cayaarayan ay faraxsan yihiin ay hobbi yihiin ayaan dareemaya haddana maaragta ilmaha markay isku xigaan waa aragta wuu isdilaan maatan kan iga celi kan iga celi badanaa waxaan jeclaa inaan friends ka dhigo labadooda oo saaxiiba ka dhigo sababta uga dhigaya waxay tahay inay isku wax ku dheelaan hal wax unsoo wada godo halka wax unsoo godaa inay labadooda sheergareeyaan maaragtay markay labadooda wixii sheergareynayaan waxay noqonayaan dad asxaab ah oo isku dhow ayay noqonayaan laakiin markaa laba waxoo kale gooni usoo gedid wuxuu noqonaa midkan kale inuu ficlo oo fiiriyo uu dhaho wallaahi kanaa wax kaa fiican kanaa wax kaa fiican laakiin markay labada shay isku ekeysiisid maba isdareemayaanba labadooda shay ayagana way kala badbaadaya inay isdilaan wax isugu qabsadaan adigana waa ka badbaadaysaa qayladooda iyo maarata buuqooda waa kaa yaraanaya ayagana maskaxdooda u degayso tvgina waa kaga yaraanaya roog waa laalaaba halkaas ayaan u dhigay daaqada waxyar u furay hawa usoo gelayso guriga waa samar dhulku waa kuleel qabow ma jiro qabow markuu jiro saanka ma dhigo miiska halkaas ayaan ka geliyay miiska waa dhalo inay isku dhuftaan oo kale ayaan diida ayay ku ordaan marka guriga waxaan jeclaa aniga fataax inaan ilmaha uga dhigo ma jecla inaan kuraas isku soo cambakoodoodo oo kuraasti qam inta kasoo dhigo dhexdeer roog weyn dhigo inta wax kala dhigo inta qado soo dhigo inta ma jecli because of beeyadda ku jirna waxaa waa beeyad cariiri ah waaye ilmihii guriga cariiri haddaa uga dhigtid inaan banaankana u baxaynin maarata hal marna banaanka u baxayan maad in guriga inta buu jiraan ay badan tahay waxay dareemayaan inay ilmihii jaq isku noqdaan ee ilmihii probleem noqdaan ee ilmihii maatan ayaga isdilaan ee maatan meelkaaga ka boobboodaan ee maatadan maaragta ay wax qasaan laakiin marka ayada guriga beeyad u samaysid oo maaragta ilmo inay guriga joogaan aad dareensiisid aniga guriga uma dhiganin sharaxaad inay qofkii soo galo uu ku qanco indhihiisa ku daawado ani markasta waxaan u taagana inaan gurigayga qanciyo inaan ilmahayga qanciyo ilmahayga waxay ku qancayaan ayaa aniga ku qancaya aniga bulshada waxba igama gelin muhiimadda waxay ii tahay inaan ilmahayga qanciyo wax ayaga ku qancayaan ayaan u samaynaya marka gurigaaga nadiif ayuu ku yahay laakiinse muxuu helaa cunugaaga sbace uu kuga cayaaro
qofkii kuu imaadana gurigaaga kama naxayo guri qurux badan waayo micnaha nadiif waay nadaafadan baan fiiriya anay muhiimadda marka weelasha way soo qalaleen saas ayaan maaragtay markay tirtirt igama baahna halkaas ayay saarnaayeen codayga nusa camal biyihiiyaa kala maad way soo qalaleen saas ayay u birbirqayeen ujeedaa dhag weelashooda meeshooda kusoo celcelinayeen wada daboolaya hadhowdi markaan soo adeegayo oo maaragtay ee adeeg la gaaro waxyaabaa ubaahanaha ayagoo nadiif ih ayay deer yihiin oo ku shushubanaya waxalaal waxaa ubaahanaha marka wakaa saasaas ayaan kusoo dhammaynayaa meeshoodi booskooda ayaan ku celinayaa saas ay nadiif ku yihiin booskooda ayaan dhigayaa haduu ilaahay raado marka insha allah waa kasaa saas ayay dhag usoo noqdeen meeshoodii ayaan ku celinayaa hadhowdii waxaan keena unbaa ku shushubayaa dhagdhagdhag ku siinayaa marka booskoodii lahaayeen ayaan dhigayaa marka insha allah digaagii ayaan kasoo bixinayaa hadeertaan waa kana saan ayuu noqday ujeedaan alaabta gudgudoontaydu waa taasa xawaashigiisu marsan yahay cusbadiisu marsan yahay macaanka dhanaanka madayn kartidaan ku dhahay marka saas ayuu ii noqday dhag kusoo noqday hal xabo isdhan waay meel kasta waa ka gudubtay meel kastaan ku dhahay saas haddaa u taabatayna wuu isi soo raacaa tararaq bikoos liin dhanaantii qalabkii adduunyada wixii oo dhanaa galay frijeerka ku geliy weli qeybta oo kore ma gelina qeybta barf kan geliy si uu gudaha uga galo uu barf ugu noqdo marka waa kaasa saas ayuu tararaq tarraq u leeyahay xalowdi waxaan soo samaysanaya garoon sokor iyo wax qamandi yara u samaysana briis qamandi ah jag aan isku siinayna insha allah haduu ilaah yiraahdo waxaan kusoo noqday makiinadii dharka ayaan kusoo noqday waatana meeshaan ayaan kusoo ruurtay dharkii waa qalajinayaa bustihii waas ujeedaa bustihii ilmaha waxyaabay kan waa busto bustaha suheyb waay mar ayaa loo gelinaya hadho bustaha xataa waa dhaqa waayo kuleel ayaa bilowday didid ilmihii way dididayeen way dididayeen marka dididkii markii la dhaafo la dhaafo la dhaafo waxaan ka baqaa inay bahala dhashaan badanaa wadankaaneyta waxa waaye bahala dhasho kutaanaa dhalato waxyaab badanaa dhasho marka waxaan jeclaa mar kastaba isbuucii inaan gogosha ilmaha macala bustaha qaado soo dhaqo anay lacag ma igu fadhidaa waa may makiinadaasaa ii shaqaynayso gacmahayga ma dhaqooyo laakiin anan gacmahaygan ka shaqaysiina waa gelgelinaa leh waa soo dhaqa usoo nadiifina habeen caa wixii huwanayeen ay googlinayeen wax nadiif ah inad maaragtay in ku dhadhareerino maaragtay sheegayn kuleelkii ku dhididino marka ilmahaygan aaday u dhididen habeenkii markay kuleelka taylon garamo ku seexinayo oo kuleel marka uu noo jiro dhidid badan ay dira waayo daaqad uma furo aniga qolka guniyay seexdaan waa ka baqaa daaqada markaa furo ilmo yar waayo walwal ayaan dareema daaqada uu soo xira albaabka ayaan waxay u balaqaa marka kuleel ay dareema subax markaan soo toosinayo waxaa arkaa ilmihii fashaq noqda oo kulul a arkaaya marka saas la jirad marka waxaa waa inaa wixii ku seexanayan o dhan dhaqdid waaye haddii kale dhididkii dhididkii dhigi usisii gargaara usisii gargaara hadhowna waxaa ku dhalanaya siritas baxlaa kaaga dhalanaya marka insha allah walaalahay saasa usoo meeshaas aan kusoo laalaabanayo waayo kore dangeeyo ilmaha joogaan waxaa waaye lakala fotogadinaya ama waqtiga laga luminaya marka waxaa rabaa wixiiga inaa meesha kusoo laalaabto alaabtii ii diyaarsan le meeshooda la keena sururuhooda ugugule alaa dharkiiga iilaalaan waa kala xareysanaya fanta shirufil ardi saasaan kukala tegeynaa marka insha allah walaalahay videogeena shargareysanaya niga codsanaya u shargareeya walaalahay gabdhaha walaalahayna u shargareeya videogii inkata badan wuxuu ka hadlaa nadaafada gabdhaha healthiga waxyaaba badanuu ka hadla la shargareeya gabdha walaasha ah waxaa laga yaba in waxyaaba wax aada maaragtay un ka faa'iido ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan un wax inay ka faa'iido markaa shargareysid marka insha allah walaalahay aad ayaa u mahadsantiin channelkayga soo ugu xirantiin markastaba inaan maaragtay nii mahad celiya kama daalo sudaysira ila socdo oo sudaysira maba iga haraabo marka meeshaan soo aadayo ir soo raacaya marka meeshaan iska warwareegaya dharku ila dhaqaa maata dhan hoo inta kurido inta kurido oo inta yeel uu leeyahay marka waa iska soo kaxeeya oo soo raaca waa quraaca uu leeyay hoos idaa u degta wuxuu leeyay hooyo waa quraaca soo baxaan dhaha marka kabaaga soo gasho marka waa kaasaa walaalahay waxaa waaye hooyo waa hooyo mar walba hooyo waa hooyo adigoo wax qabanayaan ilmihii ku daba ordayaan adigoo micnaha waa dareemi karaa markay qurban ay tahay micnaha ilmihiina ay kugu yaryarihiin ee maadna hoos a u degeysa dhar soo dhaqaysid qaarkood inaad soo saartid soo dejisid ay hooshii kugu adag tahay laakiin ani badanaa meesha hoose waxaan soo xirtaa waqti uu odaygayga joogo uun shaqo aadaynin sabtida axadoo kale waqtiyada uu shaqaynayo kale aan wax ka dhex baxsada intuuna aadin siduu ilmihii qaar iga guriga ugu haaya ama dharkii maaragtay iga caawin karo iigu soo ridi karo iigu soo dhaqi karo waayo maadan saddex cunug lama sii degi karo lama soo kori karo marka waa kaasa walaalahay ujeedan hadda dharkii waa ku dhameystay meesha waatanaa marka muhiimadda aan maatan ila qaybsado waatanaa waatana wasaqdaan saana u ka dhignay hadaaysa markaa soo gelayna nadiif ahayd oo maaqudadaadinay jubxaan ku googooyna waraaqa nooga googo-ay dharkii la socdayn oo maaragtay tiishash oo jeebabka ku jiraynaan ama fiirinina ku dhaqmay marka intiilaa laga nadiifina waay marka baxashaan markaa dhaqday saasa usoo siibaysaa meeshaas ito
وأوجي ده بحصار ودرك وحي كريبتي إنه سخد درك إيه ريبتي دفتي وحي درك وجري أي كاكين إنجريس أي كسور ريبتي هذا أقول تك تقف كعاجة دم بيو قف ودن كل شدوي وفرع وأركاي أنا مجال حافظ عند جنها لن أجاني بعد جن مرك بعلى صار لقي وقع فرع قف كو أركاي حلو وكو دعوينا أنا قلنا مرك وقف كفيرنا كعاجة دم بي وكو دعوين كره هذا الدعوة ك كلية معها أنا مرك استوحى فيريا إن احترامك إنه قف كمركو أركو إن إن أنا وجود دم بي مش إن كلينك صديقه إنه مارت نظيف إيه تحي إنه مارت وبرتقف كإن أنا مارت تأي هاي سدوا أسرق ود ذا لا سكدر إنه ود ذا لا أسرق سون ذا فت وجعلي أنا أوجع الله أنا تصو مرة وإن إيه أركو إنه قف كي إن قف أفريكانو أو نظافة تجعل إن هاي إن أفريكان هاي وهذا نظافة تجعلها إنه أركو مرك ما ليه ساسا أصفر فرع بحش وحنك ليه كلين ما ليه بورك بحش بورك ريبنس لو قلت لقى إن الفرودن وبورك لقى بحيودن وفرع وهجا تشينا يا كلين أكسو ديكا يا مرك أنا كنت ماشي أكسو نقضو بين مني شيء كي مقبلة مموين كإلى دقي مموين سوري شيء إلى دقي مرك أركان إن مش كسر لقط ويا قانون واحدة ها هذه الزهر هذا كسر لقط ماتي مش قد أي كلين واحد أي أصلا نظيف شيء بكس وان قانا هذه مرك كورة قتيت إليه بكس ويكو برنا يعني تدك واي مش حال أركا يا لمبر كاجا مش كودكن لمبر كاجا أي مركز مش كودكن ما تقفكو إيمانه وفيرنا لمبر كاجا بلن تلح حلو إذا مركو كعجة دمبي أما بريو كلا كعجة دمبي وأرك ماشي ووسق إنك صدقت شيء قف كم حصلي وديرتي مركز الدعوة هو إيمانه سو مركا مركز إنا صار كلين غريان شاء الله هاي سيدا أول صباح إنا كده يكون نظيف إنا كده يكون ما دهونا يعني إنه مارك قف كدعيف إيه أركو إنه قف وسق بدن إيه أركو إنه مارك تي قف كير ليس إيه أركو ما دهونا سيدا غروي ونظيفيو أيام إنا نوفيرنا إن احترامك أما تدك على الله شو سيدا حبك وإحترامي سو حنا ثمين سيدا ده بحكي كلهين ما حاول نظيفنا يا ما حي قلي إن وقصو الخنا وقصة تجاي حق بذني أنا ما حي قلي إن ما جروجي هالك قصده جروجي هذا هالك قبسنا يا أيا دتك وحيد مرك الله دتك وحيد وده شرقرين يا مرك لا شرقرين سيد أما لا استعمال سيد أيا وحلو بهي باص في عنك سو بحديد وأهديد قف إسك أذك إيه نورشي سك أذك إيه واحد استقب سنكر إنه أمو قتيد معها إن ماركت واحد عديك ماركت حق ولا هيد إنه قبتيد إنه قف كذا الشقي وكا قبته مرك سو حي مارس إنه قف كرهيستو إنه دتك كل فسدان إنه ماركت الشقين مرك ماشي كسو بحر كسو كسو بحديد إنه كدرام إنه عديك كسو لقتي والله أخ تياك صلقت تياك صبح هذا حد يوقف كوه على وارك كرا سنمشي من قبل كذا أو سقيني سينو جرجا جن الديرت وياهي إن أديكي المهاجة بالديرت وتهين لكن مركز تكأركان نظافة هذا بنان كمرك أركان جرجا جن إنه كلين هاي وحي ودريم عيان وايو سيدا أول رقم سيدا أول شرقيني سيدا منها إيه مارتي بالآدمي ماذا كجرتوا أو مارتي هذا مارتي معها إيه تد كم ودن كذا دائما ذينا نروح وحرو بمحايك قال قشين كبنان كقطور أنت وحن قطور إيه متشعلي المية قد بناك هذا الصبح المية قد باكت وحكو عبان وحن جعلنا أي وديو عندها كسورة ماشة قشن كل جرتو أنا تصو وكسورة دان لولك وحكو ما نفيد كلام وين برتن إن هذا أركان واحد لولك يا لوي قاضين قشن كي كرتين because of معها أنت تتك ودن كود أي ماذا إن ودن كود أهلي أو سقيو إن أنا له بحبي جم نقول أما شخص كلي يعني محمد اللي كرا شخصي ودن كم حقوق ربنا هذا أما وكل اسمي وضد إسكت هكين ay wax wad ilaal sadeen ay wax walba wad nadiif sadeen way marka dad tiri aniga waxba igama gelinna waxay qonaysaa inaan tahay qof markasta bad ciifnimo muujinayo marka adiga qaybti kaaga soo aado horeeji hagaaji nadiifi kabah waxba inta ska hadana inta saan qabto waxba igama dhimeeyso qofkii iga dambeeyay uu ku farxay oo dareemaya in aniga ugu dambeeyay in aniga nadiifi meeshii sidii ay ahayd ana uga tagay waxa dacwana ku mees anoo dacwo hadda aniga carreenay waxaan jecelahay ina maxamed dadka la shargareynay markastaba dadka bulshada ay wada sameysanayaan ina ahaado qof ka soo bixi karo inaan daciif muujinin inaan maaragt i sheegayn aan dhihin waxaan waxba iga magin qof kirleysa qof xasinimo ku jirto inaan noqonin in season runta ah dacad ah inaan waxiga aan wada soo bixi karo insha Allah saas ayaan la shargareynaya badanaaba aniga meeshan saas ay kaliin tirtiri ayaalay xaqinka ayaayaal wax kasta ayaayaal waxina waa lagu dhigay soo nadiifi lagu dhay adiga dharkaaga ku soo dhaqo lacag ma bixin soo xumba ka qaadis dharkaaga ku soo dhaqo ka soo baxso nadiifi inta smaxay kaalinta waxa ka ma dhimin
marka u jeedan xaqiiqiya yaalo wax isku biya yaalo meeshas bacdi ya taalo bacda subax wala galiya qofa ku shaqeey oo galiyo ee wal gu fuzey oo madada marka baakad ka dhameysa halkaas ku rid arsada caag marka ka dhameysa halkaas ku rid dad banaanka uga tagaayo wixii guley maxaa iga galay een waa wixii anaga maaragtay ee wadankeena kusoo burburay waa wixii anaga maaragtay ee sheegan wax la qabsan weynay laakiin markasta hadda isku dayd wixii dhulka aad ajra kugu socdo een meeshii nadaafadeed ayaad qayb qaadanaysaa marka insha Allah walaalahay saas ayaan ila share gareynaa inaan markay ee u jeeda markaan ku dhaqday oo maasa sway hadhow uguma inaan uga taga marabaani waxaan rabaa baasho clean ah oo nadiif ah inaan ka tago oo madi wax kasta waa ka soo tirtiray waa soo biiraaciyay tuubada biyaha ku furay waa soo qalajiyay dhag nadiif hadhow qofkii furta oo madi ku shubay wuxuu arkaa meesha nadiif tahay marka waxaan culays ahayn haddaa adiga culays ka dhigto culays ayay kula tahay wixii fudeed ahna haddaa fudeed ka dhigto adiga fudeed ayay kula tahay laakiin qof walba waa hawsha adiga sida ka dhigato hawsha hadda culays ka dhigto waa culays haddaa fudeed ka dhigto waa fudeed adiga sida ka dhigato insha Allah waxaan rajaynaa walaalahay inaad subscribe ka saartiin like gareysiin share gareysiin waxaan ila qaybsanay waxaa way dhiirigelin iyo horumarin iyo inaan anaga istaageerno iyo inaan anaga muuqano insha Allah waa walaashin suuro la keenin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh la soco fiidiyooga dambe.